madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay hoggaanka sare oo ay ururka sarifleyaasha Soomaaliya ilaa ku boobeen ee wada jir kulankan madaxweynuhu la qaatay hoggaanka sare ee ururka sarifleyaasha Soomaaliya ilaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta Soomaaliya ilaa Dr. Saad Cali Shire madaxa sarsare ee banka dhexe iyo qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga kulmiye waxaana madaxweynaha iyo ururka sarifleyaasha halkaas iska xogwareysteen xaaladda guud ee sarifka iyo kor u kaca ku yimid shilinka Soomaaliland gudoomiyihii hore ee ururka sarifleyaasha Soomaaliland ee wada jir mudane Axmed Xasan Mataan Awliyo iyo gudoomiyaha cusub mudane Barkad Axmed Coofiye oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa madaxweynaha ku amaanay sida hagar la'aanta ee wax uga qabtay sarifka iyo kor u qaadida shilinka Soomaaliland iyagoo caddeeyay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee qiimaha shilinka kor u qaada wana madaxweyne koobaad ee sharci sharaf gudoosino waxa hawsha fuliyay gudoomiyaha banki agaasimaha teamka adoo magacowday oo ka soo baxay hawshoodii xilkoodii hadeen iyagu jirina wakiilay ka yihiin iyaga umada matala waxa hawsha fuliyay oo hirgeliyay gudoomiyaha banki agaasimaha teamka shaqaalaha banka wasiirka maaliyadda xisaabiyaha guud waxaad moodaa hawshaas in isla jaan qaado daacadnimo lagu wada hirgeliyay madaxweyne arinta Ilaahay uu ka aqbalay anna muddada inta aan joogay sharaf iyo maamus bay tahay inaan ka wada shaqeyno isku xidnaano maantana gudoomiyaha cusub ee xilka ku wareejinay halka ka sii walaan baqaadi doontaan inta ay in ka badan marxaladda shilku maanta u maraya inaan ka wada sheekaysanaan jecelahay wuxuu maraya meel xasaasi ah meel khatar ah duruuf adag bay nagu taagan dawladda Soomaaliya lacag bay soo taabacanta waxa inooga qorsheysan waxa inooga meeliyaal inaynu mar kulan qaranka intan ka badan ka yeelano ayaan jecelay madaxweyne gaha dadku intii aad joogtay madaxweyne waa nasteen sixir bararkii sarifka iyo suuqa yaalay way ka nasteen waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqanaa hawsha iyada ah madaxda bankiga dhexe ee ugu horreeya gudoomiyaha iyo agaasimuhu oo iyaguna qaybtii ugu muhiimsan iyagu ka qaatay hadday tahay kontaroolka kharashaadka iyo suuqa ay ka ilaaliyaan wixii saayida inuu ku dhaco hadday tahay ka warhaynta iyo la shaqaynta sarifleyaasha oo ay aad ugu dhagafudud yihiin oo markasta wixii xaaladaha yimaada aanu ka tashanno la socodka joogtada ah ay suuqaas u leeyihiin intaba mudane madaxweyne waxaanu kaaga mahadnaqanaa adigana haddaanu nahay anigoo ku hadlaya afka sarifleyaasha iyo guddiga sarifkaba shaqada wanaagsan ee hawlkarnimada ee wixii qarankan kolkii adoolaha ku jirtay aad qubalan qaaday ahaa in sixir bararkani la dejin doono oo Ilaahay kuu rumeeyey waan kaaga mahadnaqanaa gudoomiyaha banka dhexe mudane Cali Ibraahim Baqdaadi oo isagana halkaas ka hadlay ayaa caddeeyay guusha laga gaaray hoos u dhaca doolarka iyo kor u qaadida shilinka Soomaaliland ay tahay siyaasad guud iyo dawladdu dejisay oo qayb ka qaadatay muxuu ahaa dejinta sarifka iyo dowladda oo iyaduna kharashaadkii saayidka ahaa ee aan ku jirin miisaaniyadda ee bixi jiray joojisay oo ugu horreeyo wasiirka maaliyadda nala fadhiya oo xakameeyey lacagtii iska bixi lahayd ee la bixin jiray walba oo iminka waxaan miisaaniyadda ku jirin ma saxeexo hagaanka keena abuuran haddeenu ama ka bixi waa wasiirka buuha ayaa runtii qaybta ugu weynaydana isla ka qaatay anigu banka hadda unahay waxay waa iska farsamood waa tuulis ay maalu isticmaalayni laakiin siyaasadda dowladda ayaa keentay in dhaqaaluhu dego sicirkuna maxuu ahaa sicir bararkuna hoos u dhaco madaxweynuhu markuu yimi November 2017 iyo wixii ilaa April wuxuu taagnaa 19% iminkana 4% buu hoos ugu soo dhacay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn xubnaha sarifleyaasha kula dardaamay in ay waayo aragnimo iyo khibrad dheeraad ah ay uga faa'iideeyaan bulshadooda kana dhigaan xalay manaaficsadaan jiilka dambe ee dhalan doona qolada banka iskala ammaan iyo waxa ay tahay dalka qofku inaan wax u lahayn qaato maaha iyaga hawsha ka soo baxay waliba aad iyo aad ninka maaliyaduna aad iyo aad buu dadaalay aqoonna wuu lahaa sabir badan uu ku daray ninka banka iyo shaqaalihiisuna waa la mid nimankaas aqoon sare
iyaga laga wareysanay anuu waan u yaray warnaa dalku hawsha soo baahan yahay qabta dawo ku amaanay ajir ilaahay ka siiyo ila waa waxa dalkoodu qabtay idinkii la shaqeeyay waa mahadsantiin iyo qoloolo shaqeysaaba aad iyo aad baan faraxsanahay maatikiina iyo shirkana sunnimada iyo barasho wanaagsan oo sarifilaasha marka anigu aqoon lacagta u marihii laakiin dadka baanka iyo wasaaradda maaliyadda wasiirka iyo xisaabiyaha guud waa adagyihiin ayaa inoo dejiyay waxaa la tahay dalka wixii joogaan isuga geysan oo iswaraysta qolo waliba dadka qaar markay warramaan waad yaabisa fikradda haya laakiin waa la isgaaray nidii waa kan dadka ilaahay kala qoqobay marka intaa la furu mara anigu ogola masala imika hargeyso horeynu deganna qof waliba caafimaad buu ka cabanaya lacagta inagaga baxda caafimaad dadkiina waxa yimid cudur la yidhahdo caafimaadka wuxuu jiraa dibadda sumbagii carruurta lagubi jiray waa in india la geeya haddii aanu xisaabno lacagta hargeyso qura ka baxda maa somaliland dhakhtar inagaga baxaad inasu geyno dhakhtarka adduunka u wanaagsan oo dhisan lahay xamse guuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaani star tv hargeysa